intii damirka Soomaaliyeed dadnimadu ay ku jirtay fanaaniinta reer London hilgaas wax kale ma sameeyeen intay yaaceen oo calankii Audul State soo qaadeen oo ay ku soo qoreen Audul State base huwiyeen saaka uga jeedo wa ficilkii lagu sameeyay marka waxyaabaha qaar marka qofka hadda diiday qofka haddu ka aragtay duwanaaday la ficiltanka aad la ficilta mise ogsoono inay dad kale kaaga tagi karaan salaamu alaykum aad baydi salaamiya bulshada kale iga baray soo dhawaada wa walaakin hala barac wal bilaa waxaan doonayaa bartan inaan digla wadaago muqaal aad u la yaab badan laba mowduuc oo kaliya laba mowduuc oo kaliya ama laba qodob oo kaliyaana inaan muqaalka kaga dhaxla ayaa raba wa showgini macna hila sida barta uga jeedaana waa fanaankeena in macna hila oo soo duubay muqaal wa salaamiya gudaha walaalaha Soomaaliyeed ku xiran social media hayga daliya dibadda ku soo joogtaanba wa hagaag hadaba fanaankan macna hila salaanta wuu ka gudoonay labada mowduuc aan doonayaa bartan kaga hadlaa mid waxa weeye qabyaalada wax raado hadii aad arimaha qabiilka ama qabyaalada xoqoto ogsoonow nin walba qabiilkiisa iyo reerkiisa ugu tunweyn sida fanaankan macna hila lagu sameeyay oo kale waxa loo xoqday kaarka qabiilka oo ah la dhan baa si toos ah u yiraahdeen reer la dhan dadka ugu badan waa isaaq fanaankan macna hila waa halka uu maro arintaasi waxa ay keentay ficil iyo caqaab xumo ayaa ka dhalatay macnaha arin aad u xun ayaa ka dhalatay fanaankan macna hila muuxba lagu yeelay mise waxba lagu ma yeelin taasina waa qodob muuqaalka ka hooseeyayna weynu ku wada daawanay showgiisi siduu u dhacay macna hila wuxuu kaga waramaya siduu showgiisi u dhacay maadaama dadka qaar ay lahaayeen qalbi isku soo xiray oo xitaa cid badan uma imanin waxayna dhaarkaan bay ilka gooyaan bay Soomaali tirada bal muuqaalka ayaa daawada wanaag wada rajaynayaa haddan soo kacay muuqaalkani waxaan uga gol leeyahay inaan kusoo gudbiyo mahadcelin iyo raali gelin awalan ilaahay baa mahadulan iskala subxaanahu watacaala inoo suurtageliyey habeenkii xalay ahaa inaan isku nimaad inagoo nabad qabna oo caafimaad qabna inoo ugna dhameeyey isla nabad qab iyo wanaag guryahaniina inagoo celiyo inagoo nabad qabna midha meesha taalla waxa weeye fanaankan macna hila waxa uu bixinayaa raali gelin iyo mahadcelin waa laba isku jira ayuu bixinayaa waxaan doonayaa arintii qabiilka weyd galaha loo qodobka koowaad qodobka labaad aan doonayaa bartaana kaga hadlana waxa wax leedahay ficilka dadka dastaada la ficilta ama ficil gashada dastiraado qofka aad la ficilto mise aad ficilka gashatay waad kala fogaanaysaan waxaana fogeynaya ficilka aad ku sameynayso isna sidoo kale uu kaa fogaanayaa waxaana kaa fogeynaysa falcelinta ficilka uu ka jawaabayo waayo dad qofka ficil tusto isna ficil buu ku tusayaa dad xun iyo taabato isna xun iyo taabasho ku tusayaa fanaankan macna hila isaaq baa ugu badan la dhan ha laga saaro shuu kuma qabsanayo ma kala yaado imisa samaroona dega imisa soomaali maxamed oo kala degta soo isma bahaysanayaan soo isma urursanayaan soo kaarku xaqday soomaali weyn maaha macna hila soo markaa la isku jabi maayo soo markaa qabiil iyo soomaali weyn noqon mayso soo halkaasay noqonaysaa balse waxa meesha taalla waxa weeye anigu waxba kama gagabado nimcaan hila waxyaaba badan oo ku dhaliilaa jirta xagga uga malacda feeraan ka saara waxyaabaha qaarna wax qurux badan qofka marka aad doonaysa shaqsi inaad taagto inaad hareerahaaga yara eegto sababtoo ah qofkan cillo kamu dhalanin hadduu xun yahay hadduu liito dad buu ka dhashay tusaalaan siinayaa dadka beesha dhexe ayaa u badan yihiin dadka ku maaga Soomaaliland buu wax ka sheegay Soomaaliland buu sidaa yidhi Soomaaliland maada kaliya leh beesha dhexay haddaad wixii kaligaa isku koobto kaligaabay kugu koobmaysaa cidna kaga badinmaysid Soomaalilandernimadeena waxa loo nacaya ee Soomaalilandernimadeena liiday waa in ka mid ah oo xun oo inagu dhex jirta oo beesha dhexaa dad xun oo inagu dhex jira weeye oo dadkii Soomaalilandernimada ka xigsanaya oo qabyaaladeynaya oo faquuqaya imisa isaaqa oo idoora oo beelaha dhexa ah baa Soomaaliya jooga oo maalin walba nacaaya oo maalin walba Soomaali weyn nagu sheega oo maalin walba maamul goboleed nagu sheega haddana se waxba kama sheegno waxna he kuma darsano haddii birri imaadaana weynu cafinaa taasaan beenahay qaar ka midna way joogaan bay markaa sidaa muuqaalkan sidaa ilaahay ma hadaas kale marka xiga waxaan mahadcelinayaa guud ahaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan UK sigaara iyo si guudba waad ku mahadcelinayaa xalay waxaa istusteen wanaagga uu leeyahay wada jirka soomaalinimo sokeeyanimo ehelnimo iyo walaalnimo ayaa istusteen waadigu mahadcelinayaa sida qiimaha badanee taageerada muga iyo miisaan kale aad igu muujiseen shuugii xalay soomaalo dhan baa joogtay macnaha waa lagu dhanaa
عيد كارما إيسن شوغين تاسنا وحكم متستي مبدأ إيجا يوغو أنك يوغو سمال نمو وحنا كم متستي وكاله فانك يسو جانت ونكسن ينسو قبيو برشاد يوغو حرام مركالي وديكم هل عينيا سيداتكو صباحدين سيدو كلا وحنا مر عينيا فانيت سماليا دا حالي استيج كيغر سمقضي والله أمويني فرصة دانسكو هلو فرصة دانكو دا حيسنو استيج كا وقت بنو كوبنا هذا هو حقيقي لها ها سيدادي أكتوكتين يسو صباحدين يديو صباحدين يديو هيلسين وانتي الدمير كصومالي ميادة نمدو اي كجرتي هيلغاس وحكرا ما يسمينين انت ياعين او عالان كي اودل استيد سوا قادين او يكو سوا قرين اودل استيد بيس هوبيين ساكا وغجدو وفعل كي لغو سميني مركا وحيابها قار مركا قفكا حداد دي دي qofka haddu ka aragtid duwanaaday la ficiltanka aad la ficiltamaysaa ogsoonow inay dad kale kaaga tagi karaan inay dad kale oo aanad ka filaynin ay kugu xumeyn karaan inay dad kale kaaga faa'iideysan karaan taa la ogsoonaado marka 10 jeer baa la fikiraa 10 jeer baa la eega liba xubaal yar sidii sabab arag marka dadku badan yihiin way ugu baxdaa sababta uu ku dhaxdhacaan oo way kala wadaayaan oo midu kala haada laakiin liba xub marka uu arko hal shakhsi oo kaliye meel maraya أد بوغا فير صلاة محسكو هبا محاكي لغي مرسيي وحانا لأيدا اللي باحو حال قفنا بقل قفنا بلا لأيدا واللحو وبقل قف أي اللحوغي حال قفنا ولا تاتيكو معناها تاتيكو سمايا بقل ميرود حالكا كدا برطن مكو قبطا مي حالكا مكو قبطا نجيد كهالا جان مي جيد كهالا يرا دافو بودادا كو قبطا بورتا هوستي دا كو قبطا صوتا قف كان شخصيقا wuxuu ka shigsay maxkuus tuugan oo kuma dhaco baba waa mar qoray cunis maayraado laakiin haddii 12 uu ku dhaca shacabka waxaan u sheegayaa ma dhalinyarada uu sheegayaa hadaa ta hal shakhsi oo idiga fikir duwan kaliigi barta maray hadaas taala ka daba tago ka daba qeyn qeyli qaar badan kula tagnaaba koona daran aad aniga qeylada ka daayo iska raaciyaba wif fiil marka iska daayo waxyaaba qaar ee qeylada ayaa fuxumaduna tii qaranima maaha ee qabyaalada iyo qofkan biriiska ka ciideena تينا هذا تحسين قرني ما معها مرجع حوار الله وادن على بيسان عيبتي إن ما تيديك الجند ديني تعالى شو قلنا معه لا عم باتشين أنا دجال بادكوا باقدين فعل بادكوا باقدين إني وحبك قبنا كرين وإني وحبك بدل كرين بدل علام سطين أو كتاب إلهي يوم دي سبس كسكتة ورياره فلانين ترى الله مر استيت بسجل سمو كتوجوين استاد جانجو يفرح هذي جوين عين معناها وحويان وحويان دميرين بلي تغرتين ورجع هاي أبلا ورجع هاي وحن رجيني عن كوكي كصبح وحن سيدو كلاس هالي قلينا عن سينيا وحن جيرو ولا لسو ماليا ديوغو تيغ دحيستا قدهو سو قدبو هاي قار كودنا تيغ دو كلا مادين ويدك هالي قلينا ورجع هاي ويدي اوكسون هاي قيمة هاد سيسان وحن بقول كيو سغال بقول سيدو يدك هالي قلينا een culayska in saarmay oo ah inuu noo saamix weydiin hoolkiina qaado qaar ku nay tuulada kala maadeen aad baad ka halgelinaya een farxadda aad siisana wanteen sanahay idinku hadaan soo gelin inta sahila ilbu filan boqolkiiba sagaal boqol jabeed ka halgelinaya amarkii ilaahay ma aqaan wax kale oo aan sii shaqsheego een wixii isku yahay waa hagaag wuxuu sheegay shawga waxa lagu sheegay inaad badan imaanin inaan cid ka soo qayb gelin qol yar isku soo xireen weenarkii nabi buuxday maasho kad marka buuxista laga imaadana waxa uu taageen yahay dadkii tigdhada goostay qaar kamid ah meesha deeqiba weeyay taa hadalkaasi ku deynayna aad baan u mahadsantiin muqaalka la gareeyay share gareeyay meel dheerna garcia bye bye.